caawa toddobadii fiidnimo waxaa qof naftihaliga ay isku qarxiyey baabuur watay gudoomiyaha gobolka iyo dad la socday. Ilaahay mahadiis gudoomiyihii waa caafimaad qabaa, dhaawac yar baa gaaray, wuxuuna ku jiraa hadda isbitaalka gacantana lagu hayaa. Dadkii kalena dhaawacyo fudfudud baa gaaray. Waxaa halkaa ku dhintay oo keliya qoftii naftihaligaha ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Garoowe inay indhaha furaan, la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo dabagalo oo wax looga qabto ciddii ka dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Sida maayarku idiin sheegayba, maanta waxaa ka dhacay runtii magaalada Garoowe shil aad u foolxun oo uu geystay qof naftiisa haligayay oo isku qarxiyay gudoomiyihii gobolka Nugaal iyo rag kale oo ka agdhowaa. Dhakhtarkii baanu haddeer ka nimi, gudoomiyihii waanu soo aragnay, saalada qaliinka ayuu ku jiray, dhiigagna waa loo shubayey, dhaawac madaxa kasoo gaargaaray baa jira. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka kaco oo iska fiicnaado sida ugu dhaqsaha badan. Dadka kale ee dhaawacyo soo gaareen aad bay u fiicnaayeen, iyaguna xoogaa yaro uun shoogshooga mooyaane iyo xoogaa xagtima ah mooyaane aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waxaan rajaynaynaa kulligoodba inay dhaawaca ka kacaan, ciddii falka geysatayna ciidamada amniga iyo cidda ay qusayso sida ugu dhaqsaha badan inay usoo qabtaan baanu rajaynaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Garoowe iyo dadka reer Puntlandba inay si fiican ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku hawl jira, ku guda jira, inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey ninkan isku qarxiyey maanta baabuurka iyo madaxda. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland ay indhaha ku hayn doonaan falalka argagixisada ee ka socda, iyo dadka looga shakisan yahayba in ay usoo gacangelin doonaan wixii information ah ciidamada amniga. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxiim. Sida gudoomiyaha degmada iyo wasiirka caafimaadka Puntland ay Xuseenba caawa fiidkii waxaa jiray qof naftihaliga ah oo isku qarxiyey gudoomiyihii gobolka Gunjir iyo taliye ka tirsan booliiska Puntland oo horey u ahaan jira taliyaha qaybta gobolka Nugaal, iyo meesha uu isku qarxiyo ahayd meel shaarica oo keentay in xataa uu ka soo gaaro dhaawac muwaadin kale oo meesha marayay. Sida wasiirka caafimaadka iyo gudoomiyuhuba sheegeen, gudoomiyaha iyo labada muwaadin ee kale ee dhaawacu soo gaaraba waa fiican yihiin, xaaladoodana hadda gacanta ayaa lagu hayaa oo lagu waa la dabiibayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay u bogodhayo oo xaaladoodana caadi ku soo celiyo. Sidaasi la mid ah waxaa socda baaritaan lagu jiro xaaladii maaragtay qarxaas ka dhalatay iyo ciddii ka dambeysay qofkii hadda isqarxiyey. Macluumaadkiisii qayb ahaan waa la hayaa, waana lagu daba jiraa in la helo tafaasiil intaa ka dheeriya. Sida la xusayba, waxaa laga rabaa dadka reer Puntland meelay joogaanba in arintaas dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka sharwadayaasha in laga feejignaado, in loo diyaar garoobo haddii lahayd in la iska dhiciyo oo meel looga soo wada jeesto, isla mar ahaantaasna inay dadku la wadaagaan hay-adaha amniga, booliiska iyo hay-adaha kala duwanba waxa la wixii ay xog hayaan ee arrimaha la xiriira, layskana kaashado. Dowladdana haddii lahayd waxaa ka go'an in arrimahan ka dhacaya, dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Puntland oo hadda tan caawa dhacday caasimada Garoowe ka dhacday ugu dambeysay in laga falceliyo, tillaabooyin laga qaado, dadka reer Puntland haddii lahayd ay nabad ku noolaadaan. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Gudoomiye, xaaladiisu way degan tahay, hadda waa lala tacaalayaa, dhakhaatiirta ayaa kula jira, wayna degan tahay. Gudahan wasiir, waxaa laga yimaada gudoomiyaha iyo labada ruux oo kalaha sheegteen iyo qofkaasi ismiidamiyey, wax kaloo khasaara ma jiraan nafeed? Ilaa hadda baaritaan ayaa socda, laakiin wixii meesha ka dhacay, wixii ka dhashay waxay ahayd in qofkii naftihaliga ahayna uu meesha ku dhintay, dhaawaca saddexda qof gudoomiyaha iyo taliyihii hore iyo qof kaloo muwaadinana uu dhaawac ka soo gaaray.